السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تشرفت بدن وأوجد إن درعية فاشون كأد كقروح ذو بدن مركا إنتان مدل إنك بدن ويجران مركا وحنج على سنة ما دام إنسان يقروح بدين إن إيدين صوب بندقنه أسيق ولا جرايو أيق ولا طلايو يقاب كان يقصوب بحن أد أركو سين واي إن شاء الله مركا لصعد وعن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan jareynaa dirac caadi oo fashion dirac oo fashion oo fudud marka fashion fudud marka lagu dhahayo dirac marka qab ala la qabka laga dhigaayo raba inaan ka dabageeyo soo fudud yahay soo qurux badan yahay quruxdiisa iyo fududkiisa aan raba inaan kaaga jaalbaxo insha Allah marka diracan saddex yaadi bar dooyay marka aniga waa soo laabta waa soo diyaarsaday hadaan soo diyaarsado maxay ugu geeyay markasta aniga afarteedii faroodan ka baxsana afarta far markaan ka baxsado marka afar tafar aan ka baxsado kor aan u soo dhamaaheena marka kor markaan u soo dhamaan waxa waaye qoorti aan jareyna marka aniga mar walba waa ii kasee oo feeran ku jibiyaa feerada mar walba ma ka tago waxaan ugu tageyna waxa tahay diracan baati waaye marka jiray sidoo hoos kuu geli karaa okay marka qoortaan marka saddexii bar markaas saas u soo wixaysid sheerkiya saas soo gelinaysa marka sheerkiya markaas soo gelisid markaas qoortiya jareysa qoorta daa jirtid marka diracan afaaraha aan ka rabo dhanba waa iska easy waay diracan waxaan rabaa laastik balaar inaan soo jiido si qurux badan oo haddana tida aan kor saara rabaa easy waaye laakiin quruxdiisa see kusoo baxayso fiiri marka waxaan suubinaynaa sagaal inji aan soo calaamaysanaynaa oo sagaalkan inji aan calaamaysanaynaa intan waa ka calaamaysanaynaa hadhowti laastiga meeshaan kusoo jiidi rabno aan ku ekeeheen aan ka dhigeynaa insha Allah meedinka hor dhacaayo waxaan tegeynaa harqaanka la socod wacan insha Allah okay dirci waa kana diracan marka dirac caadi oo fashion oo qurux badan oo fudud waay marka laastiig aan kusoo jiideynaa horta laastiig balaar aan kusoo jiideynaa laastiig balaar markii lagu soo jiido kabacdi qoorta la gidinaa kabacdi waay laakiin hadda waxaan u hormarsanaynaa qaybta tidaca aan saar lahayn xirigga tidaca aan saar lahayn aan ka hormarsanaynaa kow xirigga marka aan soo qaadano ujeeda afarti farooda laba loo qeybiyey waa soo kala jarnay hadda marka waxaan suubinaynaa waa laabeynaa marka markaan laabno oo xirgan alaabno laba tuliina saareena labada dhinacaan ka tuliina markaan ka tuliina arkoosid wuu fadhiisanaa feero waa ka dhan yahay laba tuliin haddii aad saartid feero ma tubeysidba baati le waaye marka sidaa darteeda waxaan rabnaa marka xirgii tidac ka dhibi aan ka dhiganaynay hal xabo dhammaystiran waaye kan kalena hal xabo dhammaystiran waaye waa halka yaardi oo faliiq waaye halka yaardi oo dhan yahay dhirirkiisa oo sarafka oo baatiga saraf yaraa waaye okay marka kaas waa soo tolnay hadda kii labaad aan tuleynaa marka kii labaad markaan tolno aan isku laabno kabacdi aan laba tuliinka soo saari doonaa akaasaa intaan ka bilaabaa waa isku laabana qaabka loo laabayana si fiican u fiirso hal mar kuu laabay kabacdi mar labaadaa laabaysaa kuw mar koowaadaa laabaysaa kabacdi mar labaadaa ku celinaysaa wax nadiifa kuu soo baxay markaas marka saan markaa u laabatid ilaa ya aad tagtid markaasaad tuliin labaad soo saareynaa si oo noogu qurux badnaado xirgaana caadiga marka tuliinkiis dadka wax fuuda umalayaan laakiin ma fuuda laakiin waxaa lagaa rabaa faham inaad wax ku laabtidaa lagaa rabaa okay hadda xirgi waa ka dhammaanay waxaan soo saareynaa tuliinka labaad aan soo saareynaa marka tuliinka labaad aan soo saareynaa tuliinka labaad markaan soo saarno waa kana waa dhammaaday labada xirig waa kuwaan asaanay kusoo baxeen feere xataa ma kaaga baan oo ujeedaa si qurux badan waaye hadda meel aan iska dhigaynaa waxaan soo qabsanaynaa qoortii xirigeedaan soo qabsanaynaa waan jaranaynaa marka qaybtii qoorta aan ku gudi laheyn aan jaranaynaa waa ka jaranaynaa qaybtaan markaan ka jarano
وقابتي كلا أفرت فرات كلا واي أنت قابتا عن قرطة أنكو قدشانينا قرطة أنكو قدشانينا قابتا هورا لاشتيك توانو دم بين دونا هذا قرطة أنكو هرمرينينا قرطة مروال قدينا يسيطين عادو حنا بناك صوبحيني كبعدي een goodkane waa korsaaro sar in cis fiicana korsaartay in cis xuna asina banaa soo bixisay saas darteeda marka dhootu wuxuu ku suurt gelinaa inuu gudaha meesha fiican ku gudoomo in asas uu la socotida laga raba baatiga hadii saas aan ula soconin hadhooti ma fahmaysid baqaabka banaanka loo gudisahay hadii bilaaw tahay marka dirac fashion hadii ma qasidbo waa iska falfalaad waaye laakiin waxaan u suurt gelinaynaa inuu qof walbo sida uu fahmi lahay inaan u xayno مركز قرط واتنا واو ذا قابتا يريش تاعي دمن او كسو ريجي مركز قابتا مركز دين عكالي كا اماديت كسيرا كجارة نيسا واس دافي نيسا سيها دو تي مركزي او سن بوف كوكو امانين اما قالت كالا او كورين مركز كستا يريش تا مركز دافي ماشا كو اكينا دونتا اسكجارة وجدا مركز دونتا اسكجارة كستانا كوشانا مركا واسكو كور طلا سيا دوتي جدس كيد اس اي ديفن واسكو كور طلا يا كبعد هذا مركا وحان صورت جلينا انا قارتي سو جدي مركا سي قروح بدن انا سو جديو صورت جلينا مركا دير عن سان قروح بدن قارتنا او جدينيس اركوشيت قد كأكو جدس اسبيغل واي marka oodi sidoo ahaayo oo imaana markii feer aad saartid maana go dirita malo gudi karo hadii guri dirita gudi si tan amal ma kugu imaaneeso marka waa kana u jeeda mar labaad aan laabay meeshan san quruxdan badan markaas aad ku soconaysa marka quruxdan badan ku socotid waxa ku soo baxay dirac qortiiso degan oo buuf aan ku jirin mar walba waxaan jeclaa anay waxa idii soo bandhigayo inaa si qurux badan wax idin ku tuso bayaane xate marka muhiimada taas ee maayna inaan wax iska toltolo wax macna ma soo binayso hadaa ummadu u faa'iideynayso waxa loo baahan wax qurux badan oo baatikiyaari la arkayo marka waa kan hadda qorti way dhamaatay kastaan yaraysta iga dhiman nuntaana iska jaraya marka dunta iska jaro كستانا اسكو سوحرا مركا كستانا اسكو سوحرا واكنا قورت ويب اي سو لامتاي واي اسكو سو لاماتاي مركا كستا مركا ان كينو واكو عل علينا يا ايزي واي دونتانا اسكو جرايا واوجيدا مركا اسكو جرا دونتا مركا وي قورتيا انت كو سو بانديغا مركا قورت مركا كو سو بانديغو واوجيدا قورت سانو كو سو باخدو قروخدان بدن marka waxaan soo binayna qaybtii laastiga aan ku soo jiideen aan galeena marka qaybtii laastiga aan ku soo jiideen aan galeena maqasta horta dhinaca iska dhiga maqasta dhinaca iska dhiga marka laastigti inta ka bilaabayna marka daato waa soo calaamaysatay jeestada buluuga ay calaamaysan u jeeda jeestada buluuga marka ay calaamaysan tahay hadda marka dhaxdan ka bilaabaa marka dirac ugu horeeyo laastig lagu jiiday waaye easy way laastigta mar walba aad ku jiidayso marka markaa geeska tagtid markaa geeska tagtid ma ka bixisid meesha ku ekeehay haddana waa la soo laabane waa la soo laabane marka la soo laabatid aa waxa ku keenay meeshii laastiga aad ka bilaawda ku keenay marka laastigta marka ku keentid hadii mar saddexaad waa la soo laabane marka la soo laabatid hadda marka iska jareysa laastiga marka easy way shaqruux badan iska jare mar saddexaadan marka waa la soo laabaneysa ma ka bixin xarqaanka shidiisan ugu daba celinayo u jeedid marka waxaa laga rabaa markasto aa wax tuleysid xisaabtanka xarqaankan inuu kugu ahaado hadda waa kana duntaan iska jareyna marka waxaan ku tusaa qaabka ku soo baxay hadda ku tusaa baarti wan waa qaybtii hore aa soo binay marka si waadax ah ugu aragtid ii soo noqonayaan ku tusaya laastig tambalaarka markii oo lagu jiido diraca soo u qurux badinaayo aad arkaysaa marka
قيبت اللباد هذا مركب وجود بيارتا أدوتي أتوس قوة توسا هالمر أو مركاسي مركان كذا ما هذا توس قوة توسا ده هذا كبلا بيسا أو جدا ده هذا مركب كبلا وديت جيس كاتكيسا مركب جيس كمركب تكتيت لاستيك تا مكبي عيسيت منجريسيت ماشى كو استاكيسا مركب كو استاكتيت ولا سو لابنة سا مركب شو هذا حان واقر كوشين أو ملينا ولا سو لابنة مركب على سو لابتيت جيس كالاتيكي سامركا مركا ماشان تكتيت حتى وحاسو بيننا مركا لاستيك تا اسكجرينا مركا معنا كوغور وحا جروين وحتى هاي لاستيك تا كوغور دفاعي كوتا هاي مركا جيس كان ايمانيشت لكن مر هدا كلا وتيت واسكجر كرتا نو بروبلم هدا قيبتو ودن بيسو سيد حادا مركا انقلينا مركا مركا وكسو علينينا مركا قابتان سيد حاد مركا وكسو علينو وكاسا مشان كل ما تي دونتا اسكجرايا مركا دونتا اسكجر كبعدي وحن كتوسا مركا قابكو حد كوسوب بحي كتوسا كو او مركا لاستيك لو سو جيدي قاب كانو كوسوب بحي درع و اجدا قاب كان مركا مركا سان او اوو سو بخو لاستيك تان قروح بدن اركوسيت اما خان ربا مركا تدع قروح بدن انا كورك كسارا ربا درع قروح بدن ا كورك كسارايا مركا قابكي خرغي دات ان سو تولنا سو قوانا marka xariga soo qabto waa kaasa u jeeda marka laba xab waa hal xabaan ka baxsana marka waxaan suubina tidic iyo marka aan ka suubina marka tidic marka la suubina seela suubina marka labada xariga jin la iska dhiga laba xariga jin marka ka dhigtid waxa ka soo bilaabaysa gees kalaastiga ka soo bilaabaysa ha jin ka dhigtay waa korsare waa buundeene ku goore marka buundeesid ka bacdi si fiican waa warku sa umaleena si fiican ku tusaya si oo markaas tidaca ha okay marka saasa isku soo laabaysa waa soo dhaafine haddana waa soo dhaafine haddana waa soo dhaafine haddana waa soo dhaafine haddana sidoo kale waa soo dhaafine marka sida aan arko sid si qurux badan oo ku imaana diracan waa easy laakin easy oo qurux badan waa dirac fashion oo easy oo qurux badan okay tida aan saano ugu imaade qaybtaas kale banaanka u baxsanaya hadhooti fioro in qonaaya majaray sidaas marka fioro majaray fioro in qonaaya waxaan ka jiraa fioro in qonaaya banaankaas oo ugu baxa qaybta kale marka rabaa inaa markaas ayadana tida aan soo saaro qaybta kale ugu gudbeena oo tida aan soo saareyna duntana iska jirna hadda kara marka qaybtan kalena sidoo kale tidacaas qaabkan u saaray raba inaa ku fahamsiiyo si fiican u faham kamerada si fiican waa arko siin oo maleena marka tidaca waxaan rabaa ha si qurux badan inaa u fahamtida la rabaa kii kala asigana sidoo kale waa jimeyna markaan jimeeyo kala barka calaamaysana kala barka marka calaamaysto waxaan saaraa gees kalaastiga ka bilaawnaya saara ha meesha markaan saaro waa ku celcelina markaan ku celceliyo tidciyan bilaawa marka waa isdhaafina marka kow waa isdhaafina mar labaadan isdhaafina mar saddexaadan isdhaafina ilaa oo ka tago ilaa meesha ugu dambeysa oo ka tago haddana waa isdhaafina waa ujeeda si qurux badan inuu ku imaanayo marka diraca waa easy haddana si qurux badan oo ku imaana sidoo kale waa ujeeda tidac ugu dambeeya hadda maraa hal xaba ii dhimana xabadaana ku darsana xabadaan markaan ku darsado meeshaan ku celcelina hadhooti majaray farfalo iyo noqona hadhooti fioriisa saasoo igu wataabo fioriisa saasoo igu wataa okay marka hadda duntaan iska jara dunta markaa iska jaro mar walba waxaan jeclahay waxa aan toleyno ama aan kuusoo gudbinayo si qurux badan inay ku imaadaan isidiisa saxda ah hadda intaan ku soo dhigaa marka xarqaanka ku soo saara tidac si fiican ku tusa qaabka noqonaayo diracan marka halaan oo maraya marka diracii hadda waa isku dhamaaday gacanta laastigan ku jiiday tidacana ku soo saara waa u jeeda saano quruxdaan ku imaana farfaliisana waa wata marka hadda waxaan noo dhiman diracan laba dhinac inaan ka shulno oo hoos oo saan aan soo laabno ka bacdi fasa la saara fas markii la saaro sidoo ku soo baxayaan isla arkayna insha Allah asoo bombal ugu jiro faska saaranna waa arkaysiin la socod wacan.
أصحابي وأوجدين درعي وكان أسان وقصوب بحي أسيقاني غارب كلاشتيقي يتدعي يساراً مركا آدو وقروح بدين وأوجدين مركا فيديوغا مالن كستينا لقنو ساراً نيدان ماهاني لقتان اللو قروحيو سي آنغان دير قلين إنو نقطو مركاسي آن وحبادن إذين قصوب بندقن إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله.